waxaan kale u sheegayaa dowladaha ku nool gobolka Sool dhammaan idina sidoo kale hambalyo. Waxaan rabay dhowr arrimood saaka inaan halka kaga hadlo, ama dad gurbaha iyo dhulka intuu joogo, dad halkan jooga la soo xidhaliya saxaafad noo qabta oo taageerayaashan ama xildhibaanaanu nahay hana la taageero. Arrintaas waxaan u sheegaynaa arrintaas Soomaaliya halkan kama shaqayso, qofkii taageersanee ama kii xildhibaan doonaya ama kii u ololeynayo halkan lagama soo doortay meeshii laga dooranayo. Aad intaa qofka aan yeelinay hawshaa kusii socda inaanu tallaabo sharciga ka qaadayno, arrin soconaysana aysan ahayn. U sheegayna hoteelada lagu qabanayo xafladaha oo kale, haddii ayba dhacdo hoteeladu inay arrintaa ka feejignaadaan. Waxyaalahan la daabacayo yani daabacaadda ah, waraaqahan la daabacayo, iyona inay ka fogaadaan shirkadaha iyana hawshaa daabacayaan. Iyana u sheegna hay-adaha gobolka ka shaqeeya, gobolka hay-ado badan baa ka shaqeeya. Hay-adaha gobolku saddex qaybood bay u kala jaban yihiin. Hay-ad xafiis kuleh oo degan oo la yaqaana xafiiskay degan tahay iyo meeshay degan tahay, mid ka shaqayso aan xafiis kulahayn oo timaada oo iyana loogyahay laakiin ka shaqayso wax badan ka qabata, mid aan xafiisna kulahayn ciday u timaadaan aysan jiro meelaha intay wax ka qorqorato oo dadka tuulooyinka iyo deegaamada ay tagto iyadu say doonta ay yeesho. Waxaan u sheegaynaa taan xafiis kalayn horta waxaan leenahay dee gobolka xafiis ka furo maadaama aad ka shaqaysid. Tii aan xafiisna kulahayn cid ay soo marto oo ogina aysan jirin meelaha tagta deegaamada tagtana dhuumaalaysiga ku soconaysana, marka idana waxaan leenahay dib isugu noqdo oo balsidii idinka idinla qurux badnaata soo yeelaan adu leenahay maanta.